بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتو عند وديال كسور دواد قدر بدأ وقدر كحران ورك أذين هنا هدي أي تايمر كي هو رئيسي عند صوب قط جنرال كان سبسكرايب صار قيبته هو سي كومنت تجارك تدا نورب سدوكره لايك دع كسيه حل دبان كتر سن برلمان كدرودة فدرال كي سوماليا وح وشجي إن دياردي لجسور ذا برد عليه كل حساب تايم دونا المدحون محمد عبد الله فرماجو madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu kulamo gaar gaar ah ka wadaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Magaalada Baladweyne waxaa laga baqanayaa in saacadaha fooda nagu soo hayo uu ku faafo ama uu ku fataho wabiga Shabeelle ee magaaladaasi maro. Taliyihii booliska degmada Dhuusamareeb ee Galmudug waa uu iscasilay waxa uu sheegay in rag shabaab laga sii daayay xabsi uu maamulayay. Soomaaliland waxa ay sheegtay in ay diiwaan gelisay kiisaskii ugu badnaa ee caabuqa coronavirus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhawaan ay bilaabi doonto howlgal ka dhanaala shabaab oo looga saaray deegaanka iminka ay ka arimiyaan. Qodobadaas ayaa daawad doontaan haddii eeb uu raali ka aado. Subscribe hayl maamin. Aynu ku bilownay Senator Elias oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradii sida kaska ah loogu soo horday degmada Berdaale ay kula xisaabtami doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Senatorka waxa uu sheegay in diyaaradaasi si bareero loo soo riday isla markaana lagu dhuftay qoriga loo yaqaano RBG iyada oo markaasi doonaysay inay ku degto magaaladaasi Berdaale. Senator Elias oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay qalad tahay in la soo rido diyaarad si sharci ah oo fasax ah ku socotay isla markaana gantaal loo adeegsado. Ciidamada Itoobiya ayuu sheegay in gobollada Bay iyo Bakool ay ka sameeyaan gabood falyo aad u daran, kuwaasi oo aan la soo warin. Dhowr jeer oo hore ayuu sheegay falal sidan oo kale u dhacay in aanay jirin cid qof kale kula xisaabtanto, taas ayaana sababtay in mar waliba ciidamada Itoobiya ay sii xoojiyaan tacadiyada ay geysanayaan aan lagula xisaabtamaynin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobollada Bay iyo Bakool ay u dhaqmaan si ka baxsan sida ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya joogo, taas oo caddeynaysa in ciidamadan ayna ka mid ahayn AMISOM isla markaana ay wataan awood u gaaro iyaga u gooni ah. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in markan aan la aqbali doonin tacsi iyo magdhow iyo wax la mid ah, isla markaana ay doonayaan in maxkamad la soo taago shakhsiyaadkii ka dambeeyey falkaas foosho xun ee aan loo dulqaadan karin. Ciidamada Itoobiya weli kama aysan hadlin diyaaradan ay soo rideen saab la'aanta, hayeeshee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ciidamada halka ku sugnaa ayna ka tirsaneen ciidamada AMISOM, isla markaana ay yihiin ciidamo u gaar ah kuwa Midowga Afrika AMISOM ayna ahayn oo yihiin ciidamo Itoobiyaan ah oo halkaasi joogaan. Itoobiya ciidamo badan ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira kuwa ka mid ah ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa iskooda u jooga Soomaaliya oo ka amar qaata xukuumadda Abiy Ahmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in xiriir aad u wanaagsan uu markan ka dhexeeyo oo saaxiibtinimo, waxaana madaxweyne farmaajo ee wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed dhowr jeer ay kulmeen ay sheegeen in Soomaaliya iyo Itoobiya waqtigan uu furmay wajiga cusub kaasi oo nabadgelyo, xasilooni, isfahan, isla markaana lasoo laalaabay wejiyadii colaadda iyo sidoo kale baaba'a iyo sidoo kale ciqdigii ama colaadii qalbiga jirtay ee la isku hayeen. Taasi ayaa iminka waxa ay sii caddaynaysaa in labada dowladood wax waliba ay wadahadal ku dhammayn karaan. Hayeesha Senator Elias waxa uu sheegay in Itoobiya iyo sidoo kale dowladda hadda jirtaahi ay isugu mid yihiin marka la eego tacaamulka iyo wadahadalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadu ay Itoobiya dabada ku wadato, isla markaana Itoobiya iyagu ayna ka sugaynin wax waawaan iyo nabad ah sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga rabo in uu war cad ka soo saaro diyaaraddan sida kaska loogu soo riday halkaasi haddii kale ay qaadayaan tallaabo ku habboon haddii ay yihiin reer Koonfur Galbeed sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya ayuu sheegay in uuna ka rabin wax wada hadal iyo sidoo kale wax tacsi ama war ah maadaama halka diyaaradda lagu soo riday ay tahay Soomaaliya, dalkana uu mas-uul iyo madaxweyne uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Asigaas ayuu sheegay diyaaraddaas inay ka rabaan iyo dadkii ku geeriday sida uu hadalka u dhigay Senator Elias.
talihii booliska ee magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa xalay saqdi dhexe is-casilayn kadib markii uu sheegay in laba jeer uu soo xiray xubno ka tirsan al-shabaab si bareera loo daayay. Waxa uu sheegay in taliyaasha ka sarreeyay asiga ay ku amreen in raggaasi la sii daayo qaarkoodna xabsiga lagala baxa asigoo aan ogeyn. Waxa uu sheegay in magaalada dhuusamareeb iminka ay soo gelayaan raggii ugu badnaa ee ka tirsan al-shabaab, taasina ay sababtay is-casilaadiisa degdega ah. Waxa uu dadka shacabka uga mahad celiyey sida wacan ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey madaxda sare ee dalka iyo madaxda maamulka galmudug, waxaase uu sheegay in raggii ka baxsaday dhuusamareeb ee xabsiga laga sii daayay in la geeyay magaalada Cadaad ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay shakhsiyaadkaasi in aad loo garanayo, kuwaasi oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho sidoo sheegay. Waxaa sidoo kale uu ka digay in dadkan ku soo qulqulaya magaalada dhuusamareeb ee lagu tuhmayo inay gacan saar la leeyihiin al-shabaab laga digtoonaado. Waxa uu sheegay in dhowrkii jeer uu soo xiray ragga ka tirsan al-shabaab marba marka ka dambeysa awood asiga ka xoogan loo adeegsanayo, taasna ay sababtay in uu meeshii dadka uga baxo islamarkaana xilka uu saas u casilo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka ku wareejiyo si nabadgelya ah si lamid qaabkii asiga loogu wareejiyey. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in uu rajaynayo in dhowaan magaalada dhuusamareeb loo soo magacaabo taliye la jaan qaadi kara marxaladda halkaasi ka jirtaan, hayeeshe isagu uuna aqbali karaynin in magaalada dhuusamareeb ay kula laafyoodaan rag ka tirsan xarakada al-shabaab oo dagaal baan uu hore usoo dhex maray. Sargaalkan ayaa hore waxaa uga tirsanaa maamulkii ahlusunna waljamaaca, waxauna ka mid ahaa ciidamadii la qalameeyey. Warar kale oo madax bannaan oo lehelay ayaa sheegayay in taliyahan lagu eedeeyey inuu gacan saar dhow la leeyahay ururkii ahlusunna waljamaaca ee magaalada laga saaray, taasna ay cadaadis xooggan lagu saaray oo sababtay ugu dambeyn inuu xilka ka dego. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegayo in la filayo in dhowaan loo soo dhaadhiciyo magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu maxkamadayn doono. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulamo joogto ah la yeelanayaa guddiga maamulka Hirshabeelle uu magacaabay ka hortaga caabuqan dunida saameynta ba-an ku hayo ee coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa kulamo uu xalay kula yeeshay madaxtooyada maamulkaasi guddiga. Waxa uu kala hadlay in ay dardar geliyaan ama ay xoojiyaan baaritaanada ay sameynayaan ee la xiriira in ay dadka ay ka shakiyeen ee looga shakiyey in ay qabaan caabuqan coronavirus. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa uu sidoo kale ka dalbaday guddigan in ay dadka shacabka ah u sameeyaan wacyigelin la xiriirta cudurkan coronavirus. Xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayuu galaaftay caabuqan dunida ku sii baahay ee coronavirus. Maalmo koor waxa uu geeriyooday wasiirka hubka dhigista iyo maleeshiyaadka ee maamulka Hirshabeelle. Hore waxa uu sii guriyay wasiir dowle ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dhowr mas-uul oo ka tirsan maamulkaasna waa uu soo ritay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu guddiga kula dardaarmay inay xoojiyaan wacyigelinta, taasi oo la filayo in wax weyn ay ka bedesho caabuqan sida xooggan ku sii faafayo magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Ayuu madaxweynuhu dalbay in si degdeg ah looga sameeyo fariimo wacyigelin ah, waxaana uu sidoo kale saraakiisha ammaanka amray inay xoojiyaan waqtiyada bandowga, taasi oo xal u noqon karta in dadka shacabka ay sameeyaan isdhexgal. cudurkan ayaa waxa uu ku faafaa isdhexgalka bulshada sida dad badan ay qabaan. ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa midowga Afrika AMISOM ayaa lagu waramayaa inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah al-shabaabkaasi oo ka bilaaban doono gobollada ay ku xoogan yihiin al-shabaab. howlgalka ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa gobollada Galgaduud iyo Mudug oo qaybo ka mid ah hadda al-shabaab ay ka arrimiyaan. madaxweynaha maamulka Galmudug qoorqoor ayaa lagu waramayaa in saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa midowga Afrika AMISOM uu kala hadlayo sidii howlgalkaasi loo dardar gelin lahaa. howlgallada ayaa waxaa la doonayaa in lagu xoreeyo degmooyin dhowr oo hadda gacanta al-shabaab ku jira. sidoo kale howlgal kale ayaa waxa uu ka bilaaban doonaa gobolka Shabeelle Hoose, kaasi oo la doonayo in al-shabaab looga saaro degmooyin dhowr oo hadda ay ka arrimiyaan. ciidamada xoogga dalka kuwa midowga Afrika AMISOM ayaa hadda isku diyaarinaya sidii ay weerar xooggan ugu qaadi lahaayeen fariisimaha al-shabaab ay kaga sugan yihiin labadaasi gobol.
maamulka Soomaaliland waxa uu sheegay inuu diiwaan geliyay kiisaskii ugu badnaa ee dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegay in 11 ruux oo la baaray laga helay caabuqan coronavirus. Waxa uu sheegay in caabuqu uu ku sii faafayo deegaanada maamulka Soomaaliland, isla markaana ay muhiim tahay in si degdeg ah looga hortago oo aan la dhayalsan. Warkii ikhyaari waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, jeenalka subscribe saaro qaybta hoose, aragtida nagu ree muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Nabaaddiino.